ilahun harista di si ilahun dunuki si daf ilahun dunbigi si kadak ilahun harista da wasa ilahun harista da ugu badal ita kadi bi ikhwani wax wacdi iyo uma baahnin oo dhamaanta wacdi waxaan ugu filan in la dhimanay kullu nafsin da'iqatul maut ilahay wuxuu yiri naf walba waa uu dhimanay hal ogaado haddaad isleheed digis baagaataa ama xoogaad leedahay ama waardiy aad leedahay ama dhaqaal aad leedahay waxba waa tari waaye nin walba saacaddii aad lahayd saacadu kugu darsoomi mayso nolosha adduunyada aan ku nool nahay waa tobaneeyo sano laysu gelgeeyey labaatan afartan kuu gaartaya lixdan kuu gaartaya todobaatan kuu gaartaya waxa aan adduunyada korkeeda ku noolaanayno waa un tobanaan sano laysu geeyey laakiin waxaa mudan in la ogaado dhulka hoostiisa waxa lagu noolaanayo waa kumanaan sano ogaada tobanaan sano way midda adduunyada aan maanta ku wareersannahay waxa dadku maanta la indhabeelay ee nafta naga qaaday ee aan ku mashquulsannahay hadday ugu badato waa todobaatan sano ama waa ka yar tahay maanta meydka aan aasayno cimrigiisii meesha ugu maceed buu maraay soo saa ma ah shalay galab oraxdoon dhicin mowsan ku tashan inuu dhimanayo shalay galab saacaddan waxaa laga yaabaa inuu adduunyo kale hagayo maantana xaalkayna bal ka warraba waana maqliya maantana isagayaan leenaa meydka allah u naxariisto ruux walba waxaa tusaale ugu filan saacaddaada horta dhaafi maysid laakiin su-aashu waxay tahay sida hadda aad ku jirto ilaahay ma kula kulmi kartaa ilaahay sa raalli ma ka hayaa subxaanahu watacaala hadda haddii lagu yidhaha naftaa lagaa qaadi ruux diyaara ma jiraa dabcan dad baa ilaahay subxaanahu watacaala inay la kulmaan faraxsan dad baa geeridu aysan waxba la ahayn oo sugaya laakiin waa dad waxa ka horreeya gartay ilaahay agtiisana u diyaar garoobi subxaanahu watacaala laakiin ninkan weligiiba masaajidka lagu arag ninka xaalkiisa ilaahay ogyahay subxaanahu watacaala asagayo salaaddu siday isku yihiin la garanayo asagayo waaridka siday isku yihiin la garanayo ee maantayna ay sugaydo xaaladda meesha aan taagannahay bal ka waran ilah baan idinku dheertay haddaad tacsiyeysay tacsiyey jirtay adna waa lagaa tacsiyey doonaa haddaad meydka raaci jirtay adna waa lagu soo raaci doonaa haddaad dadka ooye aheedna waa lagugu oy doonaa kadibna waa lagaa kala dareeri doonaa caawa waxaa mudnaan mudan ikhwaani inaan ogaano nuur cabdullaahi toban daqiiqayaa la joogayaad isleedaa caawa keliya yaa toban daqiiqa la seexan kara qof raalli ahuma jirto caawa asxaabtii maxay tareen maalkii maxuu taray xooggii maxuu taray maxuu ma taray walaalayaalo waa socona walaalayaalo xaaladaan ku jirnaa maanta haddaan adiga lagu qaban berri baa lagu qaban doona laakiin maxaa kuu diyaarsan aan baraarugno aan toobad keenno aan xaqa qabsanno aan ilaahay subxaanahu watacaala xariggiisa aan wanaajinno qodobka labaad dardaaran baan rabaa inaan reebo ikhwaani magaalada fasahaadaa ku soo badatay fasahaadaasuna annaga unbay naga timid dalka aan ku noolnahay wanaagga uu noo sameeyey iyo sida noola soo dhoweeye iyo dhaqan xumada aan ku jirnona wax isu qaadmo ma ah maantay halkii laamiyoon magaalada aan ku lahayn aan ku hirshiila annahay markaasaa laysku ugaarsanayaa dad baan hoyanoo seexanoo hubaysanoo dad kale dhiiggooda raadsanaya dad baa ilaahay waxau risaqa ka geliya meesha ummaddu waagu markuu beriya risaq xalaala ay dukaankooda furtaan nin islaameed jeebkiisa wax ku jira war walaalayaalow xamaraan gubnay waraan ka dayno waraan ka dayno waraan ka dayno wawalaahi bilfil inaan ugu kala dhuuntaaho waxba noo tari maydo war intii hore ha nagu filaato war ninkii caqli lahow dib u balaaru war waxba qaadi maysid war waxba tari maysid war kuwo kaa xoog badan oo hubaysan oo dadku maxaanku idhaha ay ka haybaystaan yaa si tartiiba loo soo qaado la dhiga iyilkan halkaan meel qamaraan midaad isleedihin ilah baan idinku dhaariyey yaa mise jeer baa qubuurahaad ogeedeen aan tagna dadka la aasaye ee hadda uu noo sheegaysanka soddon iyo hee baa sanadkii hore tagtay sanadka cusubna labaan maraynaa waxaa xaqiiqa ahoo leesu qarinay south africana nooma imaan maraykana nooma imaan war walaalayaalow ilaahay ka baqa war waxaan daaya war dabkaan daaya
ووالله ثم والله انت ديق مسلم لا قال ان دولك لا غنوا لا جوني اي عريريا قالينا روح انا اسكدين ورديق مسلم وامدك مقدسه كقبو بلا عدهي غوبلدي حكومه سنه قبو بي الله عليكم ilaahay baan dulmina idin la taay dad muslima oo xalaal aha lagu shiish bartay waxay dhashay inaan 30 sano marayna xaaladda aan ku jirno war waxaan soo qarimayna ilaahay qiyaama waradiyashu inta ka aan ilmahan hadaba qabtaan ilaahay qiyaame ilmahan aan masajid garanay ee location key dadka dadka iska soo dilaya ee balaayada daba socda ee dad islaamajeedkooda u maqan yahay war ilaahay laga baqay subxaana wa taala war maxay nagu dhacay war aqligayni aawe war iimaankayni aawe war miirkayni aawe war miyaan dad liban nagu jirin war walaalayaal ilaahay ka baqa war wuxuu dhaqan xumadii hadii 30 sano aan wadno mamaantan sii wadnaa ma magaalo cusub oo nood qabtaa lagu maya hadare war ilaahay ka yaaba war ilaahay hadii soo hanuusho war shaqaysta war baladka waa la shaqaysta war walaalka waa taajiray war ragaa guriyo dhistay adna dhiig islaameed ku maqan tahay war nina gawaari la tusiyo ku socda adna jeebkiisa ku maqan tahay ma shaqaysatu maka xoog badan yahay ilaahay buu aaminay مساجد كو قالي إلهي يوم بوين الباب نوافرتي الباب مفورة وين إلهي يوم ليه لأراي مها روح جيب كيف تصي مها روح دكان كيف تصي رمو الله ريالة إلهي كبغة مقال هذا وحاد مودة بالفل وحاد كوية ألا ما أتسل هذا إلهي بما معمولة با. إلهي بالله ما بغة با. ورمحاي ذكو دعي وراو عقل قين ورقصر كان يدل يراني مدان يدك دلتان ودمانا يعني ورمو الله ريالة وحريبة وروح الريبة war wax la hara war sidaanu dhaqan maaha war ilaahay ka yaaba war ilaahay ka yaaba war muwaadin ka baqayn cadaab degdeg ilaahay inuu nagu soo dejiyo waa wallaahi ilaahay waa awooda inuu qabto ina allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit ilaahay daalimka waa sugaa laakiin maalinkau qabtan sii ma daayo wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura waya daalim ina akhdahu aliimun shadiid ilaahay magaalooyin baa isku kibriyay magaalooyinkii wuxuu ku dhigay waad maqashay aawa ayna caad ayna fircawn ayna haamaan war aaway war aaway waa dhaweed waxaad maqlaydan idaacadaha suldaan qaamuus baa la buunbuurinayay suldaan qaamuus markii magaciisa la sheegi tagay maxaa la dhihi jiray fakhaamat alra'iis almalik almucadam aawa maantay aawa muxuu ka keenay aawa sariirihii aawa diyaaradihii khaaska ahay muxuu ka qaaday wa wallaahi fuqarada meesha lagu duugaa lagu duugay dadku xukumayay yaa asagii xukumayay isku meel lagu duugo war miyaan ilaahay laga baqay dadka laay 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 war annaba lagu dilay oo ilaahayna wuxuu nabigu ballan qaaday midka mooryaanka ahee ummadda dhiba ilaahay cumrigiisa waa gaabiya yaan cumri degdeg lagugu ridin yaan cumriga lagu soo gaabin adoo isla toobadkeeya lagu soo qabanin war ilaahay aan ka baqno war walaalayaalo magaalada aan qabow ku joogno war waa na deeqdaa war kibton waa naga soo hartaa war ilaahay laga yaabo ragaa gurubya samaystay ragaa waardiyo samaystay ragaa hubu kiraysan yahay war ilaahay ka yaab magaalada dharaar cad baa waxaa lagu kala gataa xaaraanta lasoo dhaco bilaahi calaykum yaa halaaleeye war yaa baneeye taraagyaa la leexsaday war moor ilaahay laga baqay war moor ilaahayna abuuran war moora dad islaam ahayn annagii la rabay inaan south africanka diinta gaarsiina islaamina annagii dhaqan xumadaa ku jirna bilaahi calaykum cidda diinta soo gelaysa yaa waay induruusiya muslimiintu waxay ku soo islaamiyeen biafcaalihim wa biakhlaaqihim dad muslimiina baa tegay dhaqan wanaagsan baa laga arkay induruusiya maanta adduunka meesha ugu muslimiinta badan waa dhaqan wanaagsanaa lagu tegay war annagiyaa jaadka cunna oo annagiyaa juugaha dadka dhacna oo annagiyaa dadka dilna oo annagiyaa dadka boobna war ilaahay ka yaaba war wallaahi waa iga digniin war wallaahi waa iga digniin allaahumma fashhad ilaahu marqaatika nab ana nadiiru lcuryaan digniinta ugu dambeydaan bixinayaa war ilaahay ka yaaba war magaalada yaan la gubin war deriska yaan la dhaamin war ummadda yaan la hadlaynin war ilaahay ha laga yaabo war ilaahay ha laga yaabo war hala toobad keeno war ilmahaan dabada siiban ee surwaalada dhuuban ee bistooladaha wata ha la qabto war ha la qabto haddaysan ilaahay ka baqaynin war ilaahay ka yaaba war waxaani dhaqan ma aha maalinba mid baa la dilay maalinba mid baa la dilay xaggee ku dambaynaynaa war muwaadan ilaahay hor istaagin miyaan camalkaada lagu weydiinayn ma meesha loo socdaan iilka aad aragteen aan ahayn walaalayaalo magaalada inaan ku kala maadanaaho ma wejiga wanaag baa ku jira south africankii baa loo dacwoonayaa markaasay lii war soomaalidiina islaynaya sida isu dhaama war waddankii baad soo gubteena sida isu dhaama annagii la rabay inaan ka soomaaliya ku laabanno dowladnimo matalno annagiyaa dhaqan xumadii halkaan la joogay
war ilaahay ka yaaba wa xaaladan hadaan isbedeli weyno waxaad ogaanaydiin nicmada lagu jiro ilaahay waa naqso doona nicmada lagu jiro ilaahay waa qaado doona hayaari ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa mowqifkan aan taaganahay nin walbeeshidna wadahay allah subxaanahu washa amiin nin walbee gacan ku dhiiglaa ama dhiig muslim maagan ama haddaba u hadiilaya ama horama u galay allah subxaanahu washa amiin war wallaahi inaad zino gasho iyo inaad ribo cunto waxaa ka xun oo ka xun oo ka xun inaad ruux muslim oo shahaadanaya aad disho xaggee tawba taallaa xaggee janna taallaa heer waxay gaareen cabdillaahi ibnu cabaas la weydiiyey ruux mu'mina ruux dilay tooba ma leeyahay ilaahayba ka toobad aqbali maayo ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam alla ogaada marka gruub aan ahayn iyo koox aan ahayn iyo yaa fogfog iyo warheede haddii xataa nuur dhintay ilaahay inta ka baqna bartaa ha lagu ekeeyo haddaan lagu ekeeyin inay socoto waa wallaahi magaalada waa lagu kala guuraa cadaab rabbiyaana soo degi doona arsaaqaduna waa yaraan islaamuhuna dhali maayaan cirkuna waa roob yaray doona warilaahi laga yaaba war waxaanu dhaqan maaha war ha la wada hadlo war heedda ilaahay ha lagay cabsado war ragga kala maadanaya war afduubaana dhibay aan ummaddu nala qabin markaasaan markaan idinka tagnay ee aan aadna mu'tamarkii aan ka qayb galnaa nala weydiiyey culimaa alla waddankiina waxa ka jira waa maxay yahyac maxaan sheegaynaa wiil soomaaliya odadeerkiis tahay oo aad waxaad u sheegta aan la aragay ummad afduubanaya ee gorgortamaya manaaf idabaa suuqa laga soo gadayaa saddex boqola layga siiyo shan boqol xaggee loo socdaa ilaah baan isku dhaarshay wakaalaya shaqaysta wakaalaya masaajidka imaada anoo lacag idiin aruurinaya ummadda gaaya maxaa walaalka afduubkii kaa soo gelaya war haddaad rabta dukaanaa lagu furi oo dalkiiha lagu diri oo sida ummadda u dhaan war afduubka daaya war ilaahay ka yaan odayaasha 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 war khayr allah idin siiya ummadda gaara ummadda ha la gaaro ilaahay subxaanahu watacaala waa na fiirinaya haddaan annaguna dhawaaqi weyno idinkuna ummadda aad gacan qaba weydaan wallaahi waa lagu kala baxaya ilaahay agtiisana waxaa cudurdaar u helayna ma jirto daalimka qaatilka ah ee la xirayaa la soo daynay tuugga afduubku ku cadaadayaa la soo daynay walaale ma nihin isku soomaali xataa ma nihin war daalimku berri adoo ku dilaya haddaad soo dayso daalim ma yaqaana qaraabo daalim ma yaqaana ehel naxaan ma yaqaan war walaalayaalo waa idinku dheereeyey wa wallaahi galabta intaan la rabay intaasa ee war walaalayaalo ma lay maqlay war maydin soo gaarsiiyey war reer bilfal oo markhaati ma iga tihiin rabbulcaalamiin oo markhaati ka noq anuu beri baan ka ah rabbiyow beri baan ka ahay raallina kama nihin in dhiig lagu daadiyo waddanka raalli kama nihin muslimka in la dilo raalli kama nihin muslimka in la xado raalli kama nihin muslimka in la afduubto war hala towbad keeno watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun war laa ilaaha ila allah yuu aad leedihiin war mu'miniinaa tihiin war maxaa isku kiin diray war ahlu tawxiidaa tihiin war maxaa isku kiin diray war hala towbad keeno war hala towbad keeno qabrigii horaan aheed waxaan ka dhawaaqay oon idhi war ilaahay ha laga yaaba war waxaan daaya ilaa haddana waa socotaa xaaladda ah loo kaadin jazaakum allahu khayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh